xarunta isku daawaynta quraanka iyo dhirta ee baytul qudus waa xarun caafimaad lagana hirgeliyey gudaha magaalada cerigaabo haddaba waxaanu ka wareysanay xaruntan caafimaad ee quraan saarka sheekh maxamed aadan oo ah milkiilaha xarunta waxaanuna wax ka weydiinay noocyada dhirta iyo inta xanuun uu sheekhu wax ku daweeyo waxaan joognay xarunta baytul qudus ee waa xarun lagu daweeyo isku daawaynta dhirta sheekhu goreen ku soo dhow telefishanka badaa bismillaahir rahmaanir rahiim halkan waxaanu ka furnay xarunta isku daawaynta dhirta ee baytul qudus waxaan dadweynaha ugu bishaareynaynaa dhammaan gobolka sanaag iyo degmada ceerigaabo in qiimo dhimis ballaaran laydinku sameeyey dawooyinkii xeerbalka ahaa aanu yimin jirnay qaybo kale oo fara badan oo jinka iyo isha iyo baadhitaan ugu saabsan in laydin soo kordhiyo shaybaar xagga diiniyanka oo ku saabsan isha iyo jinka iyo waxay la xidhiidhaa insha allah waxaa la weydiiyey oo ahayd inuu sheekhu dadka biyo kaliya ku dabiibo ayaa waxa uu ku jawaabay waxaa ka mid ah dhirta dabiiciga waxaa ka mid ah dawooyinka dabiiciga sida lemas sixir wancayn dawada isha dawooyin kale fara badan oo xanuunada sida bawaasiirta gastriga fashinka macaanka way fara badan yihiin xanuuno fara badan waana dawooyin akhris leh oo leh ma garanaysaa iodatekii iyo dows maaragtay qiyaas leh marka insha allah marka xanuunadaasoo dhan wuxuu ilaahay dee naga garansiiyo ilaahay unbaa dee dawadana bixiya baynu eegana insha allah bismillahi kariim sheekh waxaad sheegtay in halkan aad ku daweynaysid dhirta iyo isku daaweynta qur-aanka xanuunada aada daweysid waxaad sheegtay inay yihiin jinka sixirka isha waxyaabahaasoo dhan waxaad u adeegsataa dhirtan halka ku taala miya dhirtan aan u adeegsanaa qur-aankana waa lagu akhriyaa dhirtana waan u adeegsanaa wixii ilaahay naga garansiiyo guushana dee ilaahay unbaa iskale anuguna de wixii aanu ilaahay naga garansiiyo baanu ku dadaalnaa marka waa dhirtaabanbaa lagu daweynayaa marka way fara badan tahay noocyo badan bay ka kooban tahay qayb kiniina qayb buda ah kininkii oo dhir laga sameeyey dhira iyo qayb maarata dareera iyo qayb ma garanaysaa budaa intaba way leeyihiin marka waana dawooyin hadda ka hor dee reecergaaba iskuma cusbini hore loo tijaabiyey oo dad fara badan oo haddaba nala jooga haddaba nala fadhiyaa meesha ay dee ku dawoobeen oo ilaahay kaga kaxeeyey xanuunkii caafimaadkana dee ilaahay baa iska leh dabayntii maxaad bulshada reer sanaag ee doonaysaa inay xaruntan caafimaad yimaadaan si ay u helaan dabiibka noocyadiisa kala duwan aada usoo jeedinaysaa waxaan usoo jeedinayaa inay ilaahayna tala saartaan dawooyinka eerbalkaana qaataan dawooyin lasoo ma garanaysaa tijaabi oo ma garanaysaa ay marjac lagu noqdo leh oo dawo ma garanaysaa ay damaanad la weeyo marka waxaan kula dardaarmayaa inaad dawooyinka qaataan qur-aanka iyo maaragtay sunnaha dee la aamino ma garanaysaa markaa qur-aankana laysku akhriyo dawooyinka dhirtana la qaato ilaahayna latala saarto sidaasaan dadweynaha waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii iyagu ku caafimaaday xaruntan caafimaada ee baytul qudus oo halkaasi sheekha duce iyo ammaanba uga soo jeediyey inti dawadii markii hore waa aada baan isu bedelay wax badan baan kaga beskeeday wax badan oo iminkana waxaan doonayaa tii hore sidaasaan ugu beskeeday iminka tan dambena waxaan doonayaa inaan ka qayb galo insha allahu caafimaadkana dee ilaah baa haya marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacayga sahra axmed baa la yidhahdaa waxaan ahaa macaamiishii hore markii hore ceergaabo joogay inkastoo in yar joogay macaamiishii hore baan ahaa marka dawooyin fara badan baan ka qaatay aada baan ugu wanaagsanaaday reer ceergaabana waxaan ku leeyahay fursadii hore dad badan ay kamay faa'idaysan laakiin iminka fursadan ha laga faa'idaysto oo ugu horeeyo dabiibka ugu horeeya oo ilaahay bixiya waa qur-aankiisa shifadana runtii waxay sidaa dawad aada taya u leh intii ka faa'idaysanaysa ha ka faa'idaysato sheekhan waxaan ku leeyahay soo dhowo